shirkadda magaalada inta weyn shidde san power la yiraahdo hanti qarankan ilaahay baa la geliyay oo dadkan ilaahayna loogu deeqay baa la geliyay oo solar system kiyaad soo ma leedhkii lama jabinin waxa loogu abaal guday in laba jibaar loogu abaal guday xilibaan maxamed abiib yuusuf oo kamid mudanayaasha aqalka wakiilada Soomaaliland oo warbaahinta kula hadlay xarunta baarlamaanka wuxuu ka hadlay xukunkii xukuumadda Soomaaliland ku riday wariyaal ka tirsan warbaahinta Soomaaliland oo ristaag lagu ristaagay fadhigii maanta mudanayaasha aqalka wakiilada Soomaaliland warbaahinta Soomaaliland wuxuuna sheegay in arintani aan laga filayn golaha wakiiladan cusub journalism is not crime in la xukumo xeerka ciqaabta lagu xukumeeyo nimada wariyaasha oo la yiraahdo waliba iib iyo saamaxad midna mar ha la yiraahdo waa dambi weyn waanu cabaaraynaynaa si adag baan u cabaaraynaynaa waxaanu u sheegaynaa in iyagu kaliya lagu maxad gudbinay waxa lagu xad gudbiyay dastuurka baneeyay inay si furan warbaahinta wax u duubto ayaa lagu xad gudbiyay in saaka wariyarkii markii leedii jiijiday idinku maalintii dhawaytoole dagaalkii golaha ka dhacay luqsaamay luqumeeydaan lahayn halkan golahani taariikh buu leeyahay golaha soo jiray buu ahaa hortiibay halkaas ku dileen gudoomiyihii iyo gudoomiye ku-xigeenkii waa la duubay anigu golaha kamaan mid ahayn waan daawannay halkan ka daawanayay maalintii markii isdilayeen warbaahin golaha lagama saarin lagumana ciqaabin in laydinku ciqaabo laydaado maalintiidood warkii maxaa sii dayseen waxaa la mid tahay kuwa ragga xadhaban baa la mid tahay ayay la mid tahay aad iyo aad baan uga xumahay in arrintaasi maadaarta maalin walba laydinku caga jugleeyo oo maalin walba maadaarta laydiraado maxaa u duubtay laydinku dhaado xaq laydinku ma laha golahana waa golihii shacabka weyn dastuurkuna wuxuu sheegayaa golahani waajibaadkiisa wuxuu u gudanayaa si furan markuu jeedana waa in warbaahinta iyo shacabku ku goobjoog noqdaan weeye laakiin ogaada xaq kasta waa loo dagaalamaa xaq kasta waa lagu adkaystaa xaq kasta waa la doonaa midnimaa lagu doonaa weli waxa idinku celinayaa inay midowdaan oo rag wax isku adnoqotaan isagoo hadalkiisii wata xildhibaan maxamed abiib yuusuf wuxuu ka hadlay qaayooga mucaashada saxaar bararka ku sii baxaya soomaaliland korokaca qiimaha korontada wuxuuna eeday ma arrintaasi ugu jeediyey xukuumadda soomaaliland wuxuuna sheegay inaana arrintaasi dhug lahayn isla markaana ay ku howlan tahay kala qoqofka iyo kala qaybinta bulshada ku dhaqan soomaaliland intaa markaan ka yimaado shacabka jamhuuriyadda soomaaliland dhibaato weyn buu qabaa sicir bararkiiba xarkaha goostay dadku waxma iibsan karaan dowladdeenu laga siyaasad kama laha waxay ku mashquulsan tahay kala qaybinta iyo aflagaadaynta qayb ka mid a dadka soomaaliland bay ku mashquulsan tahay wasaaradihii shaqada lahaa halkan maalin dhaweyd shir baa ka dhacay maasoor maxaa la yidhi 20 guuradii xisbiga kulmiye gebigiisuba wuxuu ahaa shir caya shir aflagaada ah shir aan qiyamka iyo wadajirka shacabka soomaaliland waafaqsanayn buu ahaa ilaahay laagi wuxuu soo diray madaxweynihii jamhuuriyaddii hore mudane daahir yaala kaahin oo raadca geel oo roobka dabada ay ka dhigeen waxay shubayeen beenta ayalka laga shubayey war dadka reer soomaaliland halkay kuwa soomaali weyntii joogaan ee hargeysa ku nool ee booroba ku nool ee berbere ku nool ee burco ku nool halkay joogaan yaalay taqoomi yaclamuun haaway goormaa dadka loo kala sameeyey magacyada soomaali weyn iyo soomaaliland yaa sameeyey ma wixii casri jaahiligiiba wali shubaysaan oo haysataan inaa cod lagu kala heliyo wallahi inaan lagu kala helin maanta iyo bilaahi talaa lagu kala helin waxa shan lagu kala heli maayo war doorasho noo qabo qofku markuu kuuraado ma soomaali weyn buu noqonaya war doorasho noo qabo markuu kuuraado ma cadowga soomaaliland buu noqonaya war doorasho noo qabo markuu kuuraado ma dabadhilif buu noqonaya dashisha iyo kalkaal buu noqonaya ma noqonayo ma noqonayo ma noqonayo ma noqonay shishay kalkaal ba noqonay adaa u qaatay haddaad baryaha qaar dadka ku bursan jirteen hebel waa cadowga soomaaliland haddaad baryaha qaar dadka ku bursan jirteen waa soomaali weyn haddaad dadka qaar baryaha ku bursan jirteen shisheeyuu shaqeeyaa taasi maanta kama shaqaynaysa soomaaliland kullukum raacin wa kullukum mas-uulu can riciyatii buu rasuulku yidhi doorashooyinku waa waajib dastuuriya qofku qaba markuu ku yidhaahdo kama dhalan karto xamar baa laga soo diray iyo xamar baa maxaa la yidhahdaa laga kari laayay dad dhan oo 50% ku dhow dalka in la yidhahdo xamar baa ka timaadeen berigii hore boori baa la odhan jiray ree boori ba ma aaminsana soomaalilaanta imikana argeysa ka dhex bilaabatay qoryada waxyaabaha qaar qarannimadee noo xun dadka kale ay naga soo horjeedaa maxay u qaadanayaan marka dadkeenna qayb ka mid ah soomaali weyn ku shaqay
منكو نسكتاك داوعي ميانا دولت نمدي يقوان كي شعبي كان وقوصي ميانا داوعي عيني ناتين ناتوب بلعكو قوصتان وحلا يد الله يحضلك ودي تركي صلى احترامه يمن نمدي صلى احترامه هلا قد ترتم الظروفان علش وحا شرين مال دوي توله شركة الله يرك ايا شرين لعكتي بي اللي بالله بي لعكتي اي اللي بالله بي كود دبكايوي كاي استمرشد كرات لاغيدين شراب قبوجينين حافظي 10 دولار iyadoo markii horeba shirkadaha la yirku lacag haaraana ay umada ka qaadayeen oo qof 5 dollar ay ku qortay laga qaadiyay 10 dollar iyo 12 dollar laga qaadiyay ayaa lagu daray libaab shirkada magaalada inta weyn shidda san power la yiraado hanti qarankan ilaahaba la galiyay oo dadkan ilaahayna loogu deeqay la galiyay oo solar system qiyaad soma la yirki lama jabinin waxa loogu abaal guday ila laba jibaar loogu abaal guday dawladda waxaan u leenahay shaqada inta lama ahayna dadka identity idu ku sameysanay dadkan dastuurka u dambaanad qaaday identity kooga jiritaan kooga shaqada inta lama shaqada san baa uruyeen baan u leenahay wasamee Saciid Cali wararka warbaahinta SBC magaalada Hargeysa hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasto oo aad dirtaana oo ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8.8 afargeys ama xidig 2.2 afargeys isticmaal shabakada ugu ballaaran geeyiga Soomaaliland dahabshiil oo la jaan qaaday isbeddelka tiknoolajiyada kuna fududeynaya hanaanka aad lacag u diri karto waxa uu hadda ku soo kordhiyay in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaarkaaga bangiga dhammaan xarumaha dahabshiil ee qaarada Yurub abka dahabshiil oo aad kala soo tagi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto sidoo kale website-ka dahabshiil ayaa si fudud lacag uga dhex diri karta goob kasta iyo goor kasta lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay si kama gudahood uu ku helayaa adeega eDahab ee mobilkiisa gacanta waxa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil ama waxa uu ka qaadan karaa dhammaan barnaamijyada Dahabshiil ee dunida dhaladeed Dahabshiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed